waxayna waxbarashadu saddex shay bay u baahantay bis qof kasto saddexdaa helaa halkuu doono wuu ka gaari karaa manhaj inaad hesho yani curriculum wax la raaco waxa la raaco maxaan uga dan leeyay dhalinta dambe dhibta haystaa maalina bukhaari wuu furaa maalina 40 ku akhristaa 40 bukhaari lama wada akhristo maalina kitaabka muqadama waxa uu weynay si manhajiya u socdaan kanaad baranayso sug waxba mid kale ha u sii hanqaltaagin toos u soco marka manhaj la raacay inuu jiro ka labaadna waqti inuu jiro محدد وهذا كنت لقى شو حكى لنا دميسو كصدح عنا مشرف موجه معلم قفكو هجينا هاي سطو صدح دا هداد هاي سطو أقول هل كدون تابت كجاري كرتا وحا أنت كصهرة كحرن تاي وجهد قاد بحسه إلهي سيدا ذو حرن تاي ذو بريدي دعاء هذا الله أقبله إلا ندى أهل معاصي تاي وحبا قلبي أكو مدوبان يوديرين ميسيدي هداد سي أهل عبادة تاي oo ilaahay si fiican ugu xidhan tahay marka waa dheeraynaysaa abwaabtuna waa kuu furmaysaa haddii ilaahay albaabka kuu furana waa wax fudud